baadaan ku bilaabeynaa bilow barnaamij bisinka baxnaaniyo bogaadin burjiga iyo balaayada isagaa baabi'iya bismillaahi waa kuwan hadal bilowgiina nalagama boodi karo bismillaahi araxmaani araxiim bacda bisin salaam baan sidaa sagaalinaysa aqoon suulinaysa oo jaaliga dhalinaysa samaan iyo wajir kula mashxaradeed ahna salaanta la isku salaamo midda ugu qiimaha badan idilkiin qof walba mansabka iyo maqaamka ku joogo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh بعد سلام كده الله سبحانه وتعالى يوم هذا اللي وصلناتي ماشان هاد كو قيمة بندمات النسكين كل مين نجوا عفمات قبنا وظهرين برامج حفلات كنا ترتنا قونات كي صار الله يسون دكسيت كان أفر attention يلا بعتن صودا مالي أرضي الله قبتي بوليستاش يلا بالمرنيا برامج كنا برامج سكا بالمرنا وظهرين وحكوا دافرنا هذا قرآن الكريم كقول كي الله وحلو دافرته وحاول غير كبلان حنا نقول دافريا عبد العزيز حسن عبد العزيز يا هذا كده فري عبد العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان خاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبدي ما أوحى قالوا حب الله ويهنا مدافر حفلة بالمرنتا بوليستياشا ترتناقونات كافر لباتن شن لباتن صومالي في جاب بريمران سكندري سكول قيبا هوري برامج كينا أيام كو قدرنا وحانا رون كرنا مراد كينا قود با مدرسة مانتا جوكتي mirihii tacliinta ka gura weeyaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaali Fuuja qaybaha hore xafladda aan ku guudana ugu horreyn xafladana waxaa noo daafuraya maamulaha guud ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Soomaali Fuuja al-ustaad Cabdulqaadir Abikar Sheekh Cali ayaan yeeranaa isaga iyo xafladda inoo daafuraya bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم أجمعين ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام إلهي ما دسكال سبحانه وتعالى علي نصور تقليي ما أنت إنا إنه هل كان قوة كلنا أنه قبنا حفلة لغو ماموسا يو قوليستياشا ترتناقونات كي نوسو إدلادي لوضكن أفر اللباتن لوضكن شان اللباتن وغيره waxaan u mahadcelinayaa Allah subhanahu wa ta'ala marka xiga waxaan u mahadcelinayaa mas'uulkii tartankii hore soo dhamaaday ustaad Maxamed Nuur Maxamed Buqaari oo asagana qayb weyn aad u muhiimsan ka gacan ka geystay waxaan kale u mahadcelinayaa macallimiintii garab istaagtay waxaan u mahadcelinayaa maamulka xigeenka ustaad Asad Salim Sharif Umar asna isku dabariday xafladan quruxda badan leh sidoo kale marti sharafta kaamilmaanka wariyaha dhamaanta waa u mahadcelinayaa waxaa kale u mahadcelinayaa ardaydii juhdiga qiimaha badan leh ku soo bixiyay inay maanta xafladan iyaga loo qabto sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ardaydii juhdiga ku bixisay balse nasiibka uu saacidi waayay ee maanta xafladan aan qayb ka noqonin sidaa darteed dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin marti sharafta nagala soo qayb gashay maamulaha iskuulka Kah Primary and Secondary School Ustaad Cabdullaahi Cabdulla Cusmaan iyo Ustaad Zaynab ayagan aad u mahadsan yihiin waqtigooda quruxda badan leh ay noo soo hureen ayagan waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاكم الله aad buu mahadsan yahay maamulka guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya Fuuja ayuu kaasi ahaa al-ustaad Cabdulqaadir Abikar Sheekh Cali qaybaha hore ee barnaamijka xafladda tartan aqooneedkii soo idlaaday sanad dugsiyeedka 2025 ayaan ku guud aan raada cafan 2024 tartankii u soo idlaaday ardayda dugsigan hoose dhexe iyo sare ee
Somali Future ayaa maanta xaflad lagu dhiirigelinayo ardayda kaalimaha hore galay tartanka ayaa halkan lagu qabanaya. Waxaa aad ugu mahadcelinaynaa maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee ka ah Al-Ustaad Cabdulle Cusmaan oo in badan loo yaqaan Cabdullaahi Barfuun oo maamulaha guud ee dugsiga ka ah ayaa galabtiina la jooga. Isagana aad ugu mahadcelinaa bahda waxbarashada deegaankana ka mid ah. runtii kasoo qaybgalka ay xafladan aad ay noo dhiirigelinaysaa ka Somali Future ahaan qaybaha horena ayaan ku guda jirnaa. Markaan waa markii aan dhihi jirnay adduunyadu waa hayaan hir baa lagu wada socdaa, dagaal baa lagu soo hirtaa, han baa lagu meel maraa. adigoon hubno wadan habka loo dagaal galo hardan aadan garan horta jiro weydii Somali Future Primary and Secondary School adigoo aadan baran hanaankii ummad habkii loo waxbari karo alla boodin hawsha horta jiro weydii Somali Future Primary and Secondary School qaybaha hore barnaamijka tartanka aan ku gudbinaa dhanka ardayda maanta marti aan u nahay ayaan baqaayistooda iyo yeeritaankooda sii guda galeena. waxaan u yeerayaa markan Cabdirasaaq Mukhtaar Cali ayaan u yeeraynaa mid ka mid ah ardayda ka waxbarta dugsigan oo halkan ku soo bandhigaya xadiis. soo dhaw Cabdirasaaq. عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا يومي عبد الرزاق مختار علي وهالكان كسو جيدون حديث عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء وفضل العالم على العبد كفضل القمر على سائر على سائر الكواكب وإن العلماء ورثوا الأنبياء وإن الأنبياء لم يرثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحد وافر رواه أبو داود والترمذي. هي عبد الرزاق مختار علي أو كاسا ولقبي هوري ayaan ku guudnaa barnaamij xafladeedka tartankii soo idlaaday ee lagu dhiirigelinayo ardayda wax ka barta dugsigan. runtii waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dadkii isku hoolay inay agaasimaan xafladan aadka u quruxda badan. mar kale mudnaan maamuus dhiirigelin idinka ayaa mudan wadaansintiin ardayda. dhanka ardaydan ku guudnaa yeertaankooda waxaan u yeerayaa markan Shaafici Xuseen Cumar ayaan u yeeraynaa halkan waxaa ku soo bandhigayaa ama ka mid noqonayaa dadka halkan yimaadaan aragno bandhigyada quruxda badan ee cajiibka ay sameynayaan. si gaar ah wuxuu halkan nagu tusi doonaa tafsiir isagoo akhrinaya ayuu halkan imaanayaa bal waan arki doonaa suuradda uu noo tafsiiriyo ama aayadda uu tafsiiriyo. bas تفسير اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا مجاي احمد حسين احمد دكتور سكول Somali Future gaar ahaan fasalka sideed halkan soo jeedin doon tafsiir. بسم الله مجا الله يقبل يا لي الرحمن نحريست قول نحريست لي الرحيم نحريست قار نحريست اذا قرتي جاء ويمد نصر الله على جرجاكي سوى الفتح وفرشة مكة ورأيت أدرت النوم محمد والناس ضدك يدخلون أيوة سوق في دين الله دين أفواجا أيوة كح كحة فصبح وتصبح بحمد ربك ربك مهدي وتصبح واستغفر ذنب دافي ديسه الله ذنب دافي ديسه إنه الله كان وحده التواب من التوبة أقبله. Shaafici Xuseen Cumar ayuu kaasa wili dhanka ardayda ayaan ku guudinaa. mar kale waxaan aad ugu mahadcelinaynaa martirta kala duwan ee aqbalaada naga aqbalay inay nagala soo qayb galaan kulanka xafladda qaar ka mid ah ardayda tartan aqooneedka u soo idlaaday ee lagu dhiirigelinayo. waad mahadsantihiin maamulayaal iyo macallimiin dhammaan gabi ahaan inta nala joogtaba. wili qaybii hore ee xafladda ayaan ku guudinaa. sidoo kale bahda kaamirmaanada muuqaalada quruxda badan iyo sawirada qaadaya maanta iyagana u mahadcelinaynaa bahda Qaboojiye Production. qaybaha hore ee barnaamijka ku guudinaa waxaan u yeerayaa markan ayaan Cabdi Ciise ayaan u yeeraynaa iyo bandhigeeda nabi amaanka. warahmatullahi wabarakatuh. أنا مجاكي عم تكن سجودنا يا ما إن النور يا نبي أدكم بدنو أرجعني ويا ما مسنان كره إلى يا ابني ما وحبك أوجي النبيو إلى يا ابني ما وحبك أوجي النبيو جالك أوجي جيفك يا ونعو جاها شربت يا وجوك صدو كنا جوغو منكا مجيساني جورتاada deetanayaa ka jeer baxay joortaada deetanayaa ka jeer baxay ifkana guurida taageerano fidiyo italiimiyo nabiyo nataakuliyo boosno lahal itaaliya qiyaamao taajkaaga nabadtiri taaji baa tahay alla taane adduunyada dartiinkii loo ahaysiiyo ambiyadu dhammaan wixii sakaytayo asabaato inta kalena waa farace axmed nuur naaji murgaanahay axmed nuuriyo naaji murgaanahay. barnaamij xafladeedka
ayaan ku guda doonaa tartan aqooneedkii usoo idlaaday ardayda lagu dhiirigelinayo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaali Fuuja oo ka mid ah iskuulaadka waxbarasho ee ku yaala deegaankan ceelasha biyaha. Dhanka ardayda ayaan ku sii soconaynaa. Dabcan waxaan rajaynayaa qaar ka mid ah ardayda waa bah maxaa la yidhahdaa suugaaneed waxa waaye suugaanta si fiican u yaqaanin ama waxa waaye xoogaa ay ka fahansan yihiin aba isleeyahayba. waayahay nasteexo liibaan muxudiin ayaan u yeeraynaa iyo gabaygeeda nooca uu ku saabsan yahay hanaanka u gudbiso waan arki doonaa. soo dhawow nasteexa. أولاً السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا قوم مقعي أنا استحليوان وهالكان يسو جيدون قبي قبلي وسيديوي البحني ما دوساس ما هاد بس كركرة ما سررها بني ما قرقر سونيا ما لبنا سباق ما سنكا ولا مدو ما سقرة ديو حشيش ما صبر إيو رياق ما سنسلون عد كلماها qofsiloon daya maaha wax sababa u noqo maaha sinta iyo lafaha duudka maaha 3 goor jajabi maaha. waayahay aad bay mahadsan tahay nasteexa liibaan muxudiin ay taasay. dabcan waxaa aad ugu ammaanaya ardayda nidaamka sixlaqaanka ka muuqatay anoon idin oran ama idin dhihin haloo saxbiyo idinka ayaaba u saxbinaya ardayda. aad baa mahadsantihiin. weli dhanka ardayda ayaan ku guda jirnaa. waxaan u yeeraynaa markan Marian Nur Muuse ayaan u yeeraynaa iyo suugaanteeda. Marian soo dhawow. aniga magacay Marian Nur Muuse halkaan iisoo jeedin doona suugaan. Soomaalideeni haddii sinnaatay Soomaalideeni haddii sinnaatay issamafalkeeduna waa dalyadii nin lagu seexan hilbaasida seexan nin lagu seexan hilbaasida seexan Soomaalidii midowday saxankii baxayo samaaday Soomaalidii midowday saxankii baxayo samaaday nin lagu seexan hilbaasida seexan haseexan soo jeedo si weyn u feejigno. muuse ay taasay. weli waxaan ku gudanaa qaybihii hore ayaan ku gudanaa barnaamij xafladeedka tartankii soo idlaaday ee lagu dhiirigelinayo ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaali Fuuja. maxaa dhehnaa markan iskuulladu bateene midkeesa ugu mudan tayo laguma jirtaa runta lagama maarmee waa Somali Fuuja Primary and Secondary School. Soma waayahay weli qaybihii hore xafladda ku gudanaa. markan waxaan u yeeraynaa Sumaya Cabdulqaadir Ismaaciil ayaan u yeeraynaa. Sumaya Cabdulqaadir Ismaaciil iyo ammaanteeda maamul. Ismaaciil gaar ahaan fasalka 7 kana socdo iskoolka Soomaali Fuuja oo halkaan iisoo jeedin doona maamul ammaan. maamulkeenu waa mid ku faano wanaagsan marna kama daalo daneenta ardayga macalinkii muntaasiim ayaa u xulan maqsadkiisu waa meer sare oo la gaaray markuu ay niftaado maqaamka ardayga intii waanu sheedo midna waa mudan. aad bay mahadsan tahay Sumaya Cabdulqaadir Ismaaciil ay taasay. weli qaybihii dhexe ee xafladeena ayaan sii ambaqaadaynaa. barnaamijkuna waa barnaamij ardayda tartan usoo idlaaday ayaa lagu abaalmarinayaa. tartankii usoo gabagabooday kaalimay kala galeen way kala guulaysteen hadiyada ay bixin doonaan oo iyaga maamulka iyo macallimiinta hadiyada siinayaan iyagana abaalmarin ayaa la siinayaa. waayahay sheekada xaggee noo maraysa hadda jumladda maamulka noogu dambeeya muxuu ammaan maamulmeeno. waaya annaga maxaa dheganaa marka maamul toosan oo ummadda tiray nidaamka toosin ardayda tarbiyeen badi bulshada halkay ka hesho waa Somali Fuuja Primary and Secondary School. sax moo waayahay waxaan u yeeraynaa markan waayahay adaabta ardayga iyo Daa'uud Cabdiraxmaan Cusmaan ayaan u yeeraynaa. Daa'uud Cabdiraxmaan Cusmaan. waan ilaahay halkaan noogu manaystay si caafimaad aan qabno. midda labaad waxaa mahad iskale maamulaha iyo macallimiinta iyo ardayda. midda saddexaad waxaa halkan kasoo jeedi doonaa akhlaaqda wanaagsani. waxaa horta marka hore la dhahaa aqoon badan waxba ma karto bilaa akhlaaq ah. sidaas darteeda waa inaad isku heshaa
aqoon iyo akhlaaq hadaad leedahay aqoon badan oo aad leedahay akhlaaq yari ama akhlaaq aadan leenin aqoontaadii waxba kuguma tarayso sidaas darteed waxaad u baahan tahay akhlaaq wanaag si aad akhlaaqdaada u wanaajiso marka hore waa inaad aadaabtaada toosisaa marka labaadna waa inaad akhlaaqdaada toosisaa midda saddexaadna akhlaaqda wanaagsan waxay turjumaysaa guryaha kasoo kacdaan iyo waalidiintiina hadduu akhlaaqdaada uu xun yahay ama aadaabtaada ay xun tahay waxaad turjumaysaa inuu gurigaaga yahay mid akhlaaq daran sidaas darteed waxaa u baahan tahay inaad noqotid mid akhlaaq wanaagsan si aadan waalidkaaga iyo macallimiintaada aadan u ceebanin halkaas ayaan kugu soo kooban waxaan idin rajaynayaa akhlaaq wanaagsan iyo aqoon fara badan wayaad mahadsan yahay ustaad daawud cabdiraxmaan cusmaan ayuu kaasi ah weli qaybaha dhexe ee xafladda ayaa ku guda jirnaa markaan waxaan u yeeraynaa maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare oo ka mid ah iskuulaadka facaweyn ee ku yaala deegaankan ceelasha biyaha al-ustaad cabdullaahi cabdalle cusmaan oo in badan bulshada ay u taqaano cabdullaahi barfuun ayaan u yeeraynaa ee kelmadiisa baraarujinta ustaad soo dhow بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد عن سلام يا ضمان كسوق قرياشة حفلة غروح البدن أو هريو معمولها الدكسية صاحبك أستاذ عبد القادر أبيك الشيخ علي معلمينتا والدينتا كسوق قرية حفلة أرضي غروح البدن حفلة لو يكون كلا كسوق قرية دقي سنة ينتبه لما أنت معاكم سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روحانتي هذا نو فرحتنا هاي كسوق يبقى حفلة لقبر حين أيوه أما اللي هنا أيوه علمي فايد ولي هاي لقنا مع موسى وأرضي كارن تكجري ترتنا غانات كي سنة كي لا صعب في. أنا كفاية سنة مركب حرب أرضي هاي أنا من هاد الشهرته معلمينتي وقت جلسي إن ترى غانات كاتين قبطان. iskoolo badan oo waaweyn oo ku yaalo meesha aan ku noolnahay ima meel ka duwan ba waxaa laga yaabaa in ardayda tartan xataa loo qabanba marka waa juhdi dheeraad ah oo macallimiinta idin gelisheen inaad idiin sheegaan rabaa una mahad celisay macallimiintaas tartan aqooneedku marka wuxuu faa'iido leeyahay ardayga wuxuu faa'iido u leeyahay faa'iido badan baa ku jirta tartan aqooneedka marka ugu horeyso waxaa laga dhaxlaa aqoon dheeri ah oo habeenka aad beri tartan leedahay iyo habeenka kale isku sima u seexataa habeenkaas waa fikire wax badan akhrine juhdiyeed gale soo maaha danta laga leeyahay taas waa inaad wax akhriso waa macnaha faa'iidada ugu horeyso oo ardaydu ay ka helayaan tartan aqooneedka waxa weeye inay aqoon kororsadaan oo wax badan ay akhriyaan waa midda maanta ku guulaysateen oo juhdigii iyo dadaalkii aad samayseen ee idiin dhashay inaad kaalin ku gashaan oo maanta laydinku abaalmariha waxaa laga helaa tartan aqooneedka ardaygu marka uu ka qayb qaato tartan aqooneedka uu su'aalaha ka jawaabo wuxuu ku bartaa wax la yidhaha karti ama dhiirinan ardada ka qayb qaada tartan aqooneedka ardada kale waa karti badan yihiin maxaa yeelay geesinimo iyo inay hadli karaan oo ardadu dadka u sheegi karaan meesha ay ka baranayaan waa tartan aqooneedka ardaygu wuxuu noqonayaa marka arday karti leh waxyaabaha aad ka baranaysaan waxaa ka mid a tartan aqooneedka markay qayb gashaan dulqaad caddaan iyo madow waaye adoo haldhan wax soo akrinayay ayaad goob tartanka imaanaysaa tartanaa gelaysaa labay mid tahay in lagaa raayo iyo inaad rayso haddii lagaa raayo haddii aad rayso waa saa rabtay alxamdulilah haddii lagaa raayo ma isdhiibay marka ani waalma ooye may dulqaada ka baranayd xalaal caleyka sanadka soo socda aan noo ballana farxadaan ku bixi macnaha maanta waa iga raysay sanadka soo socda noo ballan inta lama joogno horta haa sanadka kale markaas meesha laga raayo waa aqaanaa si fiican waxuma akhrin fasalkeenna waa isku laabanaynaa wax baan soo akhrinaynaa sanadka kale saa ku qaadi lahaydeen ya farxad le waaya guushaa keenta le waaya marka wuxuu ku baranaa ardaygu tartahoreedka sidoo kale xaa lagu baranaaye xaa lagu baranaa dulqaadaa lagu baranaa dulqaadkuna waxa ugu weyn lagu guulaysta qofaan dulqaad lahayn meel ma tagin ogti soo mogta horta dulqaad ilaahi subxana watacaala muna hadla xataa waxyaabaa nolosheeda waxaa kamid ah dadka muslimiin haddaba aan nahay dulqaadka inaan kaashano marka ardayay waxaan rabaa inaan kuma dheeraa karo waqti waa soo kooban yahay aan kun iyo kow jeer u mahad celisho maamulka iyo macallimiinta intaana aan ku soo koobo qaybtii aan uga hadlayay faa'iidada uu idin leeyahay tartan aqooneedku hadalkii intaas kuma koobna waxaan ku faraxsanaa marlabaad ka soo qaybgalka xafladan
macallimiinta iyo maamulka juhdiga badan maxaa dhihi jiray dadaalka bixinayo iyo ardayda ka faa'iidaysanaysa iyo waalidiintii u suurta gashay in xaafadooda iskool looga furay oo ilmahooda wax ku bartaan waxaan rabaa haddana iskoolka ku yaalla xaafadaada oo dariska kula ah iyo iskoolka kaa fog keebaa kuu fiican adiga kan kuu dhowaa kuu fiican dhowr qodob inaa idiin sheegaan rabaa oo ku fiican yahay iskoolka kuu dhow oo gurigaaga agtiisa ah kuu fiican oo wuxuu ku fiican yahay adduunku wax u qaalisan mataqaanaa adduunka wax u qaalisan waqtiga u qaalisan hadduu kaa fog yahay meel dheer agaado maxaa kaa baxa mataqaan waqti badanaa kaa dhuma nus saac ama hal saac baa ka socota kahor asig weyso iyo iskool kuu dhow hore aa keeni karta kaa ku fiican yah kan kuu dhow waa ku fiican maxaa yeelay iskoolka kaa fog wuxuu kaa dhuminayaa hee waqti badanaa kaa dhuma adduunku wax u qaalisanna waqtiga waa hadduu waqti kaa beerdaroobo dhinaha waxweynaa kaa beerdaroobo bas anaga waqti lumisaa dhahnamiya soomaaliya naamiya maya waqtiga muhiim waa haye iskuulka kuu dhow kaa fog ka warrama dhanka dhaqaalaha waxaad u baahan tahay iskool kaa fog markaa ayaysid juhdi iyo baabuur sii raaco halis iyo riski wax marka soo maaha kan kuu dhow waa imaaha horaa ka geli waxaad u baahan tahay quraacda inaa ka tagtaa maqaayada ka tagtaa imaahe kan waa kuu dhow yahay waa soo qodayhay waa soo quraacday horaad ka imaahe ku fiicno inaad macallimiintii marka inta idin keenay idin soo dhaweeyo guriga agtiisa idin keenay inaad dhagaan ardayda waa mahadsan tihiin ilaa khayr ha idin siiyo waalidiinta inay maqlayaan waa fiicneeyo hawshaas hollin waa abaalay mudan yihiin ilaahay khayr ha siiyo ilaahay ha ka jaseeyo inaad u mahad celisaan waalidiinta xataa waxaan u sheegtaan waa laydinka rabaa wuxuu leeyahay iskuulka kuu dhow riskigiisa waa yari riskiga ama cabsida ama halista laga qabo cunuga waalidiin markaa naqataan aad baran doontaane marka cunug aad meel u dirsato kaafil ama laami ama meel kasifil aa u dirto intuu kaa maqan walwal ay ku joogtaa laakiin meel darisku waa waaw aad tiraa macallin ma intay meesha istaagto ardaygii ma joogaa la dhihi karo waa fiicantaa soo maaha ayaanta cabsida oo dadka la qalanaya ka warrama cabsi baan dareemayno cunug inta ka baxaya laamiga aadaya ka warran marka hooyis hay dareemay yah cabsi adiga oo inta jooga ma cunugay adiga iskaalka aa dhigta cabsi ma qabo maasha allah waa faraxsantaa maano waxaan rabaa marka taasna ajendaa laga dira kuma jirin laakiin xoogaa anaa ku soo darsay laakiin faa'iidaan u arkaa inaad idin sheego ayaan go'aansaday oo aad uga mahad celisaan macallimiintii idinkeeda intaa kadib magaca aad wadataan waa magac qaaliya Somali future mustaqbalka Soomaaliya dadka la sugaayo ninka waayo Soomaaliya dadka horumarka gaarsiinayaba oo la sugaa arrinka waayo dhaqaatiirta jooga meesha injineerada jooga macallimiinta beriya jooga qaarkiin madaxweyne naga rabaan soo ma jiraan yah kuwa gaabgalaasida hadda naga arkaysid beri ay wasiiraha arkay howsha halkaan ka bilaabataa beri la sarriyo maaha halkaan ka bilaabataa waxaan rabaa marka mustaqbalka la sugaayo beerta la abuurtay marka la abuurto beri miradeeda la goostaa soo maaha waalidiintiina qeer Allah siiyo juhdigan ku bixiyo iskuul idin keenay adinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka faa'iidaystaan oo aad u mahad celisaan wax qabad maanta waa laydinku faa waa laydinka caa sababtuna waxaa weeyaan berri in laydinku nastaa la rabaa hal bacaa lagu lisay maaha baas waxaa laydinku ku faayo oo laydinku kacay maxaa waaye berri hee in laydinku nasta ayaa la rabaa Soomaali dhammaan idin sugee maxaa yeelay dugsigiinu wuxuu wataa magac Soomaaliyeed gees Soomaaliyeed idin sugee waxaan rabaa inaad kaga mahad celiso dardaarkii ugu dambeeyo ardayga rab inuu guulaysto ardayay waxaan ku dardaarmaa afar da' laga helo arday kasta oo jecel inuu gaaro darajo sare inuu gaaro jecel qof kasta oo inuu soo jeclaa inuu darajo sare gaaro afar da' baa ka xigta ardayay waxaan rabaa afartaas da' waxay kala yihiin inaad dadaashaan haddaad dadaasho darajo sare gaari duco inaad ducaysataan oo waalidiinta iyo macallimiinta inaad ka ducaysataan oo baari u noqotaan ilaahay subxaanahu wa tacaala aad baridaan dulqaad inaad dulqaadataan caqabadaha iyo culeysyada aad maraysaan markaad waxbarasho gasho culeys badan arkay quraacdaa maalin kuu gembihey mar bareegaa kuu gembihaa mar cashirkaa kaa hor imaaha mar waa xanuunsahee cashiraa ku dhaafaa waxaasoo dhan si ay waxa isla yeeli karaa aniga iska dhaafaa ma dhehe inaad u dulqaado tan
tan u dambayso daacad aan ahaataan daacadnimankoodu afartaas haddaad igu soo celisaan warkii intaasaan ku ekeenayaaye waxaan leenahay arday kasta oo jecel inuu darajo sare gaaro afar da' baa laga rabaa waxayna kala yihiin dadaal duco dulqaad daacadnimo qofka ku cisaar aad buu mahadsan yahay ustaada cabdullaahi cabdalle cismaan cabdalle barfuun ayuu kaasi ah maamulka guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee ka ayuu ahaa runtii waxaan rajaynayaa jumladda hadalkiisii ugu dambeysay ee afarta qofka laga rabo inuu hiigsanayo guul inuu la yimaado ee kala ah maxay duco dadaal dulqaad daacadnimaano waayahay way rajayn doonaa in badan qaar ka mid a martida xitaa way qaadan doonaan dardaarankaas afartaas ay noloshooda ku dabaqi doonaan si ay iyaguna u noqdaan guulaystayaasha nolosha soomaan qof kasta inuu guulaysto rabaano ani xitaa inuu guulaysto rabaano waayahay aad u mahadsan yahay ustaadka qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku gudaynaa markan waxaan kelmadda siinaynaa macalimad zaynab ibraahim sayid ayaan u yareynaa kelmaddeeda baraarujineed waxayna ka mid tahay macalimiinta ka howlgala dugsigan أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أرضاد معلمين تمام الكسكول كسومال في يجور سلام يا وحنا سلام يا سلامتي سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب ولو أنك عذر دارنا أنا كلمة أنا كسو تلقلين يوسو كذي لكن وحنا رواينا كليا يرجلي أرضاد بوليستي أو ترتان كان سنة كوري وانجوغي ما شاء الله هذا سنة كمان جونا الحمد لله إلهي نجارسي كل أودين حيلدين منكم سوغارين وإلهي نمعديسي أرضاد قوليسة وحالله هي همباليو هو أن قوليسة نقول ويمهسين ويددالين بس نصيب كذا سعيد واي سالي أجلي سنة كسنة كيزحجة أرض والبابوس كمان أرض لقوم موسى إنه كسو مقطع ورجينا يا قولي يرمر وعنا ورجينا إن شاء الله كلمتي انت سب جوجويني ويا بما سنت معلمة زينب تسعد وكملة معلمين تا كهوغلا دكسيان وصدحي يسري سومالي فيوجا قيمي دحي أي كوكو دنا كسي سقينا قيا وقدم بيا أي كسي سقينا جودو وحنا لها دونا قدوميا جود ترتن كاينا لها دونا أردن دي بولا ونينا مركم حنو يريا عبد الرحيم مختار علي يعني يا رياي حكمديس عجيبك قلبته وين لو داك عبد الرحيم سدو dhegeystayaal anigu magacayga cabdiraxiim mukhtaar cali gaar ahaan fasalka toddobaad oo meeshaan kasoo jeedi doona xikmad weligaa aaminan qof marku qayaana xil walba noqo mid xusuusan rabbigiisa weligaa ha khiyaamin ruux ku aamina mar walba aho mid akhriya qur'aanka inta badan salaada ilaali waayo waa fura koowaad ee nolosha iska indhitir shaqo kastoo aan macno lahayn dadka ka baro inta wanaagsan oo keliya weligaa hilmaamin qof ku caawiya noqo mid asiga dadka caawiya haddii aysan jirin cid adiga ku caawisa hala yaabin qofkii qiimaha gari waayo waa indhoolow marka uu argiisa helo wax uu tuuro waa ushiisa marka wax lagu sheegaa dhegeysiga ku fiicnaa waayo qofka wax dhegeysta waa qof inta badan wax fahma عبد الرحيم مختار هذا ما سنتها ملايين جار عبد الرحيم حكمتيس waxaa ugu dambeysay qof wax dhageysanaqo dadka inta badan wax dhageysta waa kuwa wax fahamsan sameeyeen ay marka macalinka casharka uu sharxaayo dad wax dhageysta inta badan hal noqdo dadka markay halkan yimaadaan ee idin la hadlaayaan dad wax dhageysta hal noqdo maadaama marka qofka ardayga uu wax u dhageysto wax badan u fahmaamo samaan waayahay qaybihii ugu dambeeyey ayaa ku sii shaqeynaa barnaamijkana waxaa kale xusid mudan aadi ka hilmaamay goor hore inaa idiin sheegay ahayd waxaa jiro tababar qaar ka mid a ardayda loo qabto tababar macalinimo waxay qaadanayeen hanaanka waxbaridda ay qaadanayeen waxaa la guddoonsiinayaa iyaguna shahaadooyin ayaa jiri doona ee la guddoonsiinayo dabcan waxaa rajaynayaa dadkaasi muteystay in la guddoonsiiyo shahaadooyinka tababarka macalinimo soo qaatay waxaa filaa inay ahaayeen kuwii ku soo baxay inshaalla kuwii ku soo baxay tababarkii macalinimo uu qabanayay dugsigooda maano Soomaali fawja waayo markaan ardaydan dib ugu laabanayna wax yar noo harsan marka waxaan u mahadcelinaynaa maamulayaasha nala jooga macallimiinta iyo ardayda horteena fadhiya
ee fasalada kala duwan ee dugsiga Somali Future. runtii waxaan rajaynayaa xafladiinu inay tahay xaflad si qurux badan aad u agaasimateen mar kale waad mahadsantihiin. waxaan u yeeraynaa markaan Maida Cabdullaahi Muxudiin iyo Iqra Maxamed Maxamuud ayaan u yeeraynaa. waxay halkan ku soo bandhigayaan ruux la ammaanay cidda ugu qiimaha badan ay inoo ammaanayaan ammaan hooyo ay soo bandhigayaan. soo dhawaada duca qabe. hooyoy jirkaagii waxaan ahay laga jaray jeex kalmidano hooyo hooyo waan ku jecelahay jaaritaanka dunidiyo hooyo joogitaanka amniga jad laga huro hanjabeni baate jaarka hooyo hooyo naftayda u jelani oo aan jiifsanayne ifka nabad ku joogo cadowga gahaw jabin hooyo cadowgaaga haw jabin cadowga gahaw jabin hooyo cadowgaaga haw jabin rabbi naarta jahanama kaa xuree jaxiimo jiibso fardowso jannadii ku noolow. mahadsanyihiin ardaydaasi yaasha tartanka. sidoo kale waxaa noogu sii xigi doonaa maxaa la yidhahdaa shahaadooyinka la guddoonsiinayo ee ardayda tababarka macalinimada ku guulaysta ama u soo idlaaday ee dugsiga Somali Future uu qabtay. ardayda ayaan dib ugu laabanaya. ardayda ugu dambeeya u yeertaankooda ayaan isla maraynaa. mar kale mahadcelin gaara iyo mudnaan waxaa siinaynaa martida waqtigooda aadka u qiimaha badan noo soo horay ee nagala soo qayb galay kulankan lagu dhiirigelinayo arday loo qabtay tartan aqooneed dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Somali Future. waxaan u yeerayaa markan Sacdiyo Muuse Maxamed ayaan u yeeraynaa iyo ammaanteeda macallin. Future gaar ahaan fasalka sideed oo halkan kasoo jeedo macluumaan. ablaho aqoon dhigayo macalin intii u mudnayd adaa maraye ablaho aqoon dhigayo intii u mudnayd adaa maraye amaaniyo adaa wanaag naga mudan macalin adaa mugdigii iftiishay aqoontu inay anfac tahaye macalin anaa qiraye ogaada dadyow aqoontu inay anfac tahaye macalin anaa qiraye ogaada dadyow wixii la dhigtaa anfaca yeeshe aqoontu inay ilaystahaye. baa ammaan leh maamuus iyo qiimo milgiyo sharaf mudnaan gaara macallin baa moolow allah ku barakee. waxaan u yeeraynaa markaan guddoomiyaha guud ee tartan aqooneedka soo idlaaday ee galabkan xaadirka u nahay ardaydii kaalimaha hore ee galay ee ku guulaystay lagu abaalmarinayo. waxaan u yeeraynaa al-ustaad maxamed nuur maxamed ustaad Bukhari ayaan u yeeraynaa. isaga ayaana la wadaagi doono xogta guud ee tartankan maadaama guddoomiyihii tartanka soo idlaaday uu ahaa. ustaad soo dhow. محمد وآله وصحبه أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sida caadiga ah iskuulka Somali Future Primary and Secondary School wuxuu ahaa jiray iskuulka qayb qaata tartan aqooneedka ee dhaca sanad kasta. sida caadiga ahna sanadkan waxaan u soo gabagaboobay sanad dugsiyeedka 2024-2025 hal sanad dugsiyeed ahay tartan guuleystayaasha. waxaa tartanka ku guuleysteen sida caadiga aheeday dadkii soo dadaaleen afamisina malaha soo dadaalayaashu waxay ku guuleysteen tartankii sida dadaalayaashu u guuleysteen wax kalena ma aha waa sidii oo noo sheegay ustaadkii iga horeeyay maamulaha ka ustaad Cabdullaahi. dadaal badan ay bixiyeen way soo dhafreen akhris badan ay bixiyeen
waxa waaye qof kastana wuxuu ku dadaalo helaa fahmaysin ama laha hadal badan ahaan buuxsho waxaa idin leeyahay si sanadka soo socda loo guuleysto wadada noola sheega aan wada marno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gudoomiyaha tartan aqooneedka galabkan xaadirka nahay oo soo idlaaday al-ustaad maxamed nuur maxamed ustaad bukhari ayuu kaasi ah guud ahaan barnaamijkeena ugu horeen qur-aan ku daahfuranay gabagabana aayadaha qur-aanka ayaan kusoo afmeerinaynaa waxaan noogu soo gabagabaynayaa maxamed ibraahim sheekh cusmaan ayaa aayadaha kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena kadib waxaa noo xigo adiyada bixin barakaatu anigoo magaceeda maxamed ibraahim waxaan halkaan kusoo joogi doonaa qur-aan bismillaahi araxmaani araxiim alif laam miim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. runtii aad ugu faraxsanahay xafladan aadka u qiimaha badan inaad kala soo qayb galo bahda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya Fuja anigoo ka mid ah mas'uuliyiinta ka howlgala idaacadda bulsho oo ka mid ah idaacadaha ku yaala deegaankan ceelasha biyaha runtii farxad gaar ah noo tahay ka warbaahin ahaan galabta inaad kala soo qayb galno xafladda ardadan loo dhigayo ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya Fuja waxaan rajayn doonaa xaflado kale aad dhigan doontaan inaad kala soo qayb gali doonno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala raali ka noqdo runtii idaacaddu waxaa ka baxaa barnaamijyaad kala duwan oo inta badan ugu badan barnaamijyaad la xiriira barnaamijyaad diini ah iyo sidoo kale barnaamijyaad madadaalaha ayaa inta badan ka baxa sidoo kale waxaan bixinaa adeegyada arrimaha bulshada sida xayeysiinada ogeysiisyada idhahda iyo baafinta waxyaabahaas ayaan inta badan qabanaa runtii waxaa noo idlaaday sanadkii koowaad ayaa noo qabsoomay oo si qurux badan noogu idlaaday sanadkii labaad ayaan hadda howl si saxa bulshada ugu qabanaynaa ee deegaankan ku dhaqan waxaan rajayn doonaa qaar ka mid ah dadweynaha halkan fadhiya inay saaxiibo dhow nagu leeyihiin mowjadeena si ay u dhageystaan barnaamijyada ka baxa idaacadda mar kale radio bulsho waxaan leenahay bahda Soomaaliya Fuja guuleysta barakooda xambaliyo